وفدي ورقع يوزيرك مدحتوية دا سومالي لان ايا دالك كا انبابا حي ووزي جيدا الكيثو بياء مقال مدح ديسا اديس ابابا كدي مرتقات رسمي او كهلين مدح دا دالك ايثو بياء انتي اينا وفدي غني كا انبابي حين قرون كديار دا هي عقال انترناشنالي ريبوت اي مقال دا هرقيسا ايا وحفا فاهين كبحي او جيدا دا سفر كني وزيرك ورفافين تا عثمان عبدالله زهردي عداني ساكا وحن سبوني ميان halkan waxa jooga oo halkan maanta la joogo wasiirka madaxtooyada madana maxamuud xaashi abdii wasiirka duulista hawada farxaan aadan haybe ambassadorka inoo fadhiya dalka kenya oo saddexduba u socdaan safar ethiopia magaalada addis ababa waxa ka sii horeeya waftigan maanta baxaya wafti culus oo ay ka mid yihiin وزي قدوميا حسب كل مية إحنا مشرح أحمد حوينها مدن موسى بيح عبدي وزير كداخلي جا فرطون ياسين ياسين محمود حير إيوه وزير كخارجي جا سعد حاج على الشرعي وفتي جاسو حاج شير وفشل إللي ليهين مدح ذا دلك إثيوبيا فرحان آدن هيبة وزير كدولست يهودا محمود حاشي عبدي يوزير كمدحتو يدا وفتقني قيبك ها ايا شاقي ان سفر كان قيبك يهي حرير كسوچرين كايا كدحيا سومالي لان يدالك إثيوبيا كل وحا بيامي وزير كورفافينتا وشدو سفر كيغا طبعا وحا وي حرير اسكاشي وسوچرين وسويالة وكدحيا لابد الدولود حكومة جمهورية سومالي لان iyo xukuumadda federaalka Itoobiya ee safarkaygu wuxuu kulankaygu waa martiqaad wuxuu ku eeg yahay ilaa heer raisul wasaare oo waxa la kulmay raisul wasaaraha ee dalka Itoobiya waxana uu dabada ku haya waxa weeye iskaashiga qotada dheera ee soo jireenka ee aynu isaga bahaysanay isaga dhownahay aynu isaga dugsano ee mandaqada aynu ku noolahay oo runtii mandaqad xasaasi ah ee kama marna arrimaha ay ma ku soo kordhay geeska iyo mandaqada khaliij al-arab inaguna waa ogtihiin oo talagalkeenu wuxuu ahaa oo horana in badan aan halka idin ka sheegay ama aan u wada hadlay in ay dawladda Soomaaliland ay weydistay saldhig military dalka Imaaraadka Carabta saldhigaas hore tafaahum baa uga jiray isfaham soo dhamaaday oo shilin iyo qodax la dhameystiran laakiin heshiis la galay oo la saxay ma jirin arinta saldhiga military iyadana waxaan u aragnaa ku qanacsanahay inay tahay wax faa'iido inoo jirto dunida waxaan khasaare lahayn iyo faa'iido lahayn ma jirto sunnaha nolosha waxay salka ku haysaa oo maqaasida shariicada islaamku ay ka ratibantaa almafasid wa masalih bini aadanku meel alla meel uu joogo labadaasun buu isbarbar dhigaa maxaad faa'iido waxaa ka helaysaa maxaa khasaare ka helaysaa marka uu xisaabiyo بنادك وحكو كلا حريف سيئة اسمارت ناس كلا شيئا في علان تيار رقا نمود وحكا لماها والله بدا سوء اسبر برنقو او كالكوليشن صح سو صار خضر كافي كالسن تيفي ارقيسة